guddiga gurmadka suuqa waaheen ayaa ka warbixiyay dhaqaalaha ilaa hadda soo gaaray iyo waliba kharashaadka ku baxay suuqyada la dhisay iyo taageerada loo fidiyay dadka barakacay. Taakolada iyo aan wadnay maxaan ku raadayay iyo gurmadkaba waxaan soo gaaray lacag dhan 16 milyan 915 kun iyo $2 ayaan soo gaaray. Saa ka warqabteen laba wiik ka hor ama 10 cisho ka hor meelaha dowlad Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la bixiyay awood celintii dadkii nuglaa. Runtii dadka aan ku qiimeynay inay yihiin aan u qaadanay kategoriga $5,000 iyo wixii ka yar, taas oo madaxweynuhu saambal u bixiyay, intii kalena loo mariyay telefoonadooda baanka dhexna runtii arrintaa fududeeyay. Marka laga reebo kharashka ku baxay maxaan ku dhahdaayay dadkaas taakuladooda iyo caawintooda oo isaan hore u soocinay ahaa $1,800,000 iyo $511 ahaa intii kale akoontkii ku jirta oo dhan maxaan ku dhahdaayay 15 milyan iyo 95,000 ayaa maanta akoontka ku jira oonu haynaa. Wixii kale waxaa intaa dheer kharashaad baxay oo isagu ku saabsanaa suuqyada kumeel gaarka ah oo 6 ilaa 4 suuq oo ay ka mid tahay Xarajaada, Beerta Xorriyadda, Diirka ku xiga, maxaan ku dhahdaayay Harwanaag, Inji iyo maxaan ku dhahdaayay 4 meelood iyadana anoo iyo Arisla iyadana ku baxay kharashka lagu soo qiimeeyay ay dowladda hoose runtii iyadoo emergency lagu jiro runtii dadaal weyn iyo tacab weyn ka galeen. Runtii laga warami doono halka ay marayaan meel wanaagsan oo fiicanna maraya oo rajeynaya dhowaan inay furmi doonaan laguna hawlgeli doono. Waxaa iyaduna jirta kharash kale oo ku baxay nadiifintii goobta dhibaatadu ka dhacday oo laga raray qashin aad iyo aada u badan oo ku dhow 1,500 oo sinotrack iyo isugu jiray scrap iyo xashiish iyo wax gubtay, kaana kharashkiisii ay guddigu dabooshay oo uu ku mid yahay isna kharashaadka baxay. Waxa isna ka mid ah xiristii oo idna la xiray 12 waddo oo runtii soo geli jiray isagana maanta 2 waddo kaliya ay ka shaqaynayaan. Runtii marka intaa laga reebo kharashaadka kale ee ku baxay nadiifinta iyo suuqyada kumeel gaarka ah, kharashka dakhliga maanta inoo yaalla ee akoonadeena ku jiraana ay yahay 15 milyan 95 kun. Deeqaasi meelaha naga soo kala gaadheen waxaa ugu horeysa milyuunkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku deeqay ee ugu horreeyay gurmadkii taakulada oo 1 milyan ahaa, 1 milyan oo dowladda Jabuuti ay ku deeqday iyo 500,000 iyo $79,560 oo ay ka daba keentay iyo maxaan ku dhahdaayay 1 milyan oo dowladda Soomaaliya naga soo gaadhay iyo 12,700,000 oo lacagtii weel banka ee Soomaaliland lahayd ah iyo intaas oo wixii naga soo gaadhay dowladaha iyo externalka. Waa ogeydeeno madaxtooyada aanu kaga dhawaaqnay waxay $8 million. Lacagta hadda lacag 5 million ku dhow baa noo taalla. Lacagyo badan ayaa maaragtay laynooga ururinaya dabeedaha. Expectationkaanu filanayno Ilaahay gacantiisa ku jirtaaye, hadana ganacsada lacagta aanu filanayno inay soo gaadho waa $21 million ama wax ka badan bay noqonaysaa bismillaahil baari. Anagu qarash maanaan bixin, wixiina soo galay meeshii bay ku jiraan. Webpage baa la sameeyey, halkaasaa ka arki kartaan qof walba wax noo keenay meelkaasuu ku jiraa. Hodan Bahadoon, Telefishinka Saab, Hargeysa. Aqoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.